madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo shalay toola gaaray waddanka Oman ayaa kulan la qaatay sultaanka cusub ee dalkaasi Sultan Hatayim ibn Taymur. Ugu horreyn madaxweynaha ayaa sultaanka cusub iyo shacabka waddankaasi uga tacsiyay geeridii Sultan Qabuus ibn Saciid oo sanado badan soo maamulayay dalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa marxuumka uga baryay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowsa. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen arrimo la aadan xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb ahaa madax kala duwan oo ka qayb galayay tacsida Sultan Qabuus oo u tagay waddankaasi. Dalka Cumaan ayaa weli waxaa lagu jiraa maalmo baroor diiqa oo lagaga dhawaaqay dalkaasi kadib geeridii Sultan Qabuus ibn Saciid Al Saciid oo ku geeriyooday 79 sanadood. Xamda Mursal Cabdullaahi Star TV.